waa doorbadoor dunidu oo waa isdabajooga oo duulba jeer baad nabsigu yara da leenshaaye waxse darajo aakhiro lahaa muumin daacad ahee kol haddii daraawiish la jaray ciidamadii diinta dagaalyahanadii iyo hadaan diricyadii waayey ay danabadii iga madheen doqonku yeelkiisa dooroonayaashii haddii lagu dul geeraaray oo aan dalkii iyo ka tegay daaro iyo maalba cilmow digasho cilmow digasho waa filayey iyo cadow durbaankiise cilmow digasho waa filayey iyo cadow durbaankiisi hayeeshee ee dib waxa ay ka noqon daa-inkaa garane sidii daawad awr lagu daro qooq la duubayoobay doofaaradii gaalka waday haygu doobyeen waa barnaamijkeenii sahanka sugaanta iyo sooyaalka soomaalida maantana waxaynu kusoo qaadanaynaa ninkii la odhan jiray cilmi raage ee diriirta iyo dagaalka afka kula jiri jiray daraawiish tix uu sayidku ugu jawaabay oo iyadu qudheedu tixaha miisaanka culus ka mid ah marka hore intai aynan maansada sayidka ee uu ugu jawaabayo ninka cilmi raage la ohan jiray aynan u gelin cilmi raage keebuu ahaa cilmi raage wuxuu ahaa abwaan sugaanyahan ah reer qoraxayna ah wuxuu ahaa raggii daraawiish mucaaradada weyn u hayay iyadoo ragga daraawiish mucaarada jiray jahooyin kala duwan ay kasoo wareemi jireen ujodooyin kala duwanna ay xambaarsanaan jireen ragga daraawiish iyo sayidka la diriirsan qaar waxa ay u hanqaltaagayeen amaba ay haadkiisa ahaayeen xoogaagii gunnada ahaa iyo intii yarayd ee ay ka qaadan jireen ingiriiska talyaaniga iyo xulafooyinkii kale ee iyaga qudhoodu la jaalka ahaa qaar kale oo daraawiishdala dagaalami jiray gaar ahaana maanseyahanadii soo wareemi jiray waxay fiirsanayeen iyaguna dana gaar ah oo jifo hoosaadkooda iyo qabiilkooda guud khuseeya qaar badan baa waxay is odhan jireen himilada daraawiisheed haddii ay hir gasho malaha idinka waxdanihii idinkuma jiraan aragtiyo fara badan oo soomaalida waagaa loo soo waariday gumaysihii dalka ku faafay uu fidin jiray dacaayado daraawiish laga fidin jiray iyo diin fidin uma joogaan dadaallo kale ayay ku jiraan oo u xoogan yihiin oo u taagan yihiin ayaa dadka intiisa badan laga dhaadhicin jiray daraawiish afkeedu iyada wuxuu ahaa inay mar walbaba waxa ay doonayaan noqdo inay dadka diinta islaamkana gaadhsiiyaan faranjiga waxa uu walwaalayana dalka laga saaro gumaystaha saancadde iyo saanmadoobo midduu doono ha ahaadee ciidda soomaaliyeed inuu cagaha ka qaado dalkiisiina ku noqdo ciiddeenna iyo carigeenana inagu aynu u talino waa qadiyadihii ugu marka weynaa ee ay daraawiish u aasaasantay ilaa ay markii dambe burburtayna ay ku taagnayd hagardaamooyin badanna ay usoo martay aannu soo noqonay cilmi raage wuxuu ahaa raggii daraawiish la diriiri jiray gaar ahaan afqabeen buu ahaayee daraawiish wuxuu kula dagaalami jiray maansadiisa iyo hal abuurkiisa sayidka waxaa soo gaari jiray maansooyin badan oo lasoo tiriyey dunida dacaladeeda ama da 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 soomaalidu geyigii ay degi jirtay meelo badan oo ka midna sayidka iyo daraawiish lagu magacdilayo laguna maamuus xumeynayo weerar afka ah oo sayidka ku socda yaawaan noolba iman jiray oo maalin walba laga sido gabyaa soomaaliyeed cilmi raage waxa uu kaga duwan yahay raggii sayidka mucaaradi jiray markii uu sayidku geeriyooday ee god galay wuxuu ahaa ninkii sayidka ku digtay maalintii uu godgalay ee budda loo dhaadhiciyey nin kasta oo soomaaliyeed oo daraawiish dabkeeda kasoo horjeeday dantuu doonaba hal ahaadee markii uu sayid maxamed cabdilla xasan geeriyooday kuma uusan diganin isagu wuxuu ka daba diriyey tix digasho ah oo lala ashqaraaray ilaa maanta soomaalida tixdaa taqaanaana ay aada iyo aada ula yaaban tahay sida uu ninkaasi halka uu ninkaasi joogay cadaawada uu sayidka iyo daraawiish u hayay iyo sida uu markii uu xitaa geeriyooday uusan kaga daba hadhin qabriga iyo godkeeh sayid maxamed iyo aakhiradiisana uusan isu deynin iyo ilaahay wuxuu kala kulmayeeh uu gabay digasha ah oo ilaa maanta aan odhan karayno bagabayada digashada ah ee kolley isoo gaadhay kuwa ugu culus ayuu ka mid yahay gabaygiisu waa ninkii odhan jiray sayidka geeridiisa kadib markay kula gudboontahay arene garasho loo waaya guunyada agoonta le ninkii maanta gacal dhaafay islaamnimada wiilkii ka go-ay geerida horteedii aakhiro sidee ugu galbaday gacal wayaabe sayidka oo geeriyooday ayuu ka daba tirinayaa oo uu leeyahay ninkii duni waxaan ogaa sameeyey sideebuu aakhiro ugu badheeday isagoo ujeeday inaan aakhiro waxba uga horreyn aanusoo noqona e tixdiisa digashada barnaamijkeena dambe ayeynu kusoo qaadan doonaa iyada oo tixdaasi dhamaystirane isagao oo ninkani mar walbaba daraawiish iyo qadiyadeeda soo weerari jiray magacna dili jiray cilmi raage ayaa maalin maalmaha kamid a sidaynu soo xusnayba gabay sayidka usoo tiriyey iyo daraawiish isaga oo doodiisa ku dhaabadeynaya dab diimeed qadiyad soomaalinimo dowladnimo iyo gumaysti nacayb inuusan ahayne dana kale iyo xasuuq uu u socdo in cabdilla xasan iyo daraawiishtii duubcadda ahy sayidka ayaa maantii dambe wuxuu tiriyey maanse layidhaahdo waa wa isdabajoog wuxuu yidhi dam habeen madow iyo dayixu waa isdabajooge diraac good abaar ah iyo roob waa isdabajooge dadka ruuxdhashiy dadka ruux dhashiyo mawdka dili waa isdabajooge durdur laga cabbaayo iyo oonku waa isdabajooge dihaalka gaajo iyo dharagi waa isdabajooge dirir lagu idlaadiyo heshiis dirir lagu idlaadiyo heshiis وإس دابة شوغي دل عضورة إيا عافماد دل عضورة إيا عافماد وإس دابة شوغي دير دير رماد إيا چلاع وإس دابة شوغي ديد مادا نعيبكا إيا كالقعل وإس دابة شوغي عيارة إيا عيل وإس دابة ودور بدور دونيدو أو وإس دابة ودور بدور دونيدو أو وإس دابة أو دول بچار باد نبسيغو yarada leenshaaye waxse darajo aakhiro lahaa muumin daacad ahee kol haddii daraawiish la jaray ciidamadii diinta dagaalyahanadii iyo hadaan diricyadii waayey ay danabadii iga madheen doqonku yeelkiisa daraawiishi dooroonayaashii haddii lagu dul geeraaray oo aan dalkii iyo ka tegay daaro iyo maalba cilmow digasho cilmow digasho waa filayey iyo cadow durbaankiis cilmow digasho waan filayay iyo cadow durbaankiisi hayeeshee ee dib waxa ay ka noqon daa-inkaa garana sidii daawad awr lagu daro qooq la duubayoobay doofaaradii gaalka waday haygu doobyeen allaha u naxariistay sayid maxamed cabdilla xasan maansadaas ayuu ka tiriyey digashadii faraha badnayd gaar ahaan tii cilmi raage uukusoo ukusot, uu usoo tiriy rag fara badan oo maansaahyahanadii soomaaliyeed ah ayaa jira laakiin cilmi raage wwuxuu baalka hore kagai laakiin cilmi raage wuxuu safka hore kaga jiraa digashada daraawiish iyo sayid maxamed cabdilla xasan waa taas barnaamijkeena dambena waxaynu kusoo qaadan doonaa haddii aan eb maaha odrhanin maansadii uu godka iyo iilka kaga daba diray sayid maxamed cabdilla xasan isaga oo ku canjarafeynaya xabaashana uu kaga fakan waayay